اختيار الشرعية. أيامها سلسلة الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دقيسي أشاقي ما هي قاية لأي نقد داواني التلفزيون كوين كلسان وحان لنا هبين ونعكسان عاوة أو سبتئة سيدا نوغة برتين لبدي أسبوع بمارة وحان هل كان إذن كغسو باهنين برنامج كي دفاع قرن برنامج كي سيدا الله سعطان وحاو دوان كبلا دي تلفزيون كان أسوا أوغا بحدونا سيتوسا لبدي أسبوع بمار هبين كسبتئة سعادة هنوكالي barnaamijka waxaa loogu talagalay in lagu hadlo laguna falanqeeyo arrimaha dhaqaalaha siyaasadda diinta khuseeya mujtamaaca Soomaalida gaar ahaan dadka Soomaalida ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibadiisaba barnaamijka caawa waxaa inoogu marti ah Sheikh Maxamuud Sheikh Hassan Abu Dalha oo kamid ah culimaadinka sida xoog galay looga yaqaano meelo badan oo dalka gudhiisa iyo dibadiisa ka tirsan kuna jira majaalka wacdinta iyo waaninta ummadda waxa kale oo barnaamijka ee igula martay oo studio ay la fadhiya sheekheena weyn sheekh Ibrahim Hirsi Gallo oo ah sheekh mid ka mid ah sheekhada laga ixtiraamo sida weyn magaaladan una heelan una taagan in uu dadka Soomaaliyeed cilmiga Ilaahay baray oo ku caawino wuxuuna ka qayb qaataa duruus muhaadarooyin fundraising-no kala duwan tabarucaad jamaac tabarucaad iyo hawlo kale oo muhiim ah waxa dhankayga midig fadhiya isaguna Dr. Abdi Hirsi Abdi Hashi oo ku magac dheer aakhiro sida la socotaan Abdi Hashi waa dhaqtar isagu kamid ah dhaqaatiirta ka howlgasha isbitaalka weyn ee Hammersmith ee ku yaala galbeedka magaalada London waxa uu kala yahay bare ama professor wax ka dhiga jaamacadda weyn ee UCL walaal ku soo dhawaada idinka iyo sheekheena Abu Dalha assalamu alaykum okay barnaamijka waxaan caawa kaga hadlaynaa oo mowduuciisu yahay khiyaamada maxay tahay khiyaamada noocyadeeda kala duwan maxaa diinteena islaamku ay ka qabtaa qofka khaa'inka ah iyo acmaashiisa maxaase la gudbun dadka markaasi iyagu ehelka u ah ama saaxiibka la ah amba la macaamulaya oo ay wax dhexmarayaan qofka khaa'inka waxaan soo qaadan doonaa xayaatooyinka dad fara badan oo iyagu wax khiyaameeyay dunida iyo meeshii ay ku dambeeyeen oo barnaamijka qaybihiisa dambe aad arki doontaan laakiin marka hore waxaan jecelnahay inaan ku soo dhaweyno culimaadinka iyo aqoonyahanka Dr. Abdi Hashi Aakhiro in ay bal barnaamijka ay dadka u iftiimiyaan waxaan ku bilaabayaa Dr. Sheekheena weyn Sheekh Abu Dalha Sheekh Abu Dalha adigoo aan kaaga mahadcelinayno waqtigaaga nasiisay
aadna kaga jirto khadka dalka Denmark. Waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay, waxaan ku idiinaynaa su'aasha ah, maxay tahay khayaanadu anwaacdeeda kala duwan, muxuu sii yahay khaa'inun watanka marka min janib naxwi diini? بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ما بعد وحامرك ورسلام يا الولدين نضا تيفيقا كالسا يا مشائخ ذا يا دخاتير تا برنامج كان يكذب جليسة أدبا مركبكو بعد وفر حسنها إنا وجوه ذا أركو خيانته وموضوع هذه أدوين amaanada ayay ka soo horjeedaa waana qofka oo ku gabood fala xaq uu qof kale u lahaa ha noqoto wax xoolo iyo maadi lagu magacaabo ama waxa la taaban karin oo macna weeyaa midku doonaba ha noqdo culimadu waxay yidhaahdaan khiyaanadu iyo nifaaqu waa hal mid laakiin khiyaanadu waa marka waxaa loo isticmaalaa ballanka iyo amaanada nifaaqana waxaa loo isticmaalaa wixii diinta la xidhiidha laakiin isku meel bay ku biya shubanayaan intaba amaano khiyaanadu waa shay ku foolxun dhinac walba way u foolxun tahay wayse kala shar badan tahay anwaac bay leedahay anwaacdeeda 7 nooc baan tilmaamayaa si sariica midka koowaad waa khiyaano alle iyo rasuulkiisa la khiyaano laguna tacadiyo oo lagu xudgudbo xuduudda ilaahay subxaana wa tacaala waajibaadka ilaahayna la tacdiiliyo oo xagga la dhigo xurumaadka ilaahayna wuxuu alla xarimayna lagu xadgudbo khiyaano ayaa la yidhaahdaa aayaad bay leedahay adillo khiyaanada labaad ee soo qaadanayno waa khiyaanatul watan waa qofka oo waddankiisa khayaana kuna khayaana muwaalaatu acdaa illaah acdaada ilaahay inuu wala iyo walaalnimo siiyo xaggoodana u leexdo walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu ha u leexanina wala iyo jacayl iyo xubbina ha siinina kuwa yacni daalimiinta ah naftoodana dulmiyey khayaanada saddexaad khayaanatu lacraab ayaa la yidhaahdaa oo haddee dadka muslimiinta ceebahooda iyo weliba ceebaha hooseeya ee la xidhiidha waxyaabaha sharafta taabanaya in bannaanka loo bixiyo ayadana khiyaanay noqotaa khiyaanada afraad waxaa la yidhahdaa khiyaanatu lbayci waashiraa in si xun wax loo isticmaalo xagga wax iibsashada iyo wax kala qaadashada dariiqo aan sharci ahaynna wax lagu qaada ayaa la yidhaahdaa khiyaanada shanaad khiyaanatu lcilm oo adatani culummada iyo dadka wax garanaya inay aayaadka ilaahay bedelaan subxaana wa tacaala oona arrintii lagu lacnaday reer banu israa'iil ummadda nebi maxamedna looga digay sala allahu calayhi wasalam oona inayna ku qowlin waxuusan alla dhihin subxaana wa tacaala wa an taquluu cala allahi maa laa taclamuun waa dembiyada waaweyn qodobka lixaadna waa ammaanada oo la khiyaano oo aan dadkii ahaa loo celinin khiyaanada toddobaadna waa in ehelka la khiyaano yacni reerka iyo carruurta iyo in la khiyaano ayaa iyadana la yidhaahdaa khiyaano sidaanu sheegnayba khiyaanadu waa qabiixa fii kulli shay wa bacduhaa sharu min bacd way kala shar badan tahay marka tacriifka iyo qeexitaanka maxaa la yidhaahdaa khiyaanada iyo anwaacda khiyaanada intaasaan oga baxaya waxaanse ku adkaynayaa mawduuca aad cinwaanka oga dhigteen oo ah khiyaanatu lwatan waxay culammadu dhahaan arkaanu alkhiyaanati alcudma waa cinda qiyaami shakhsin bikhidmatin dowlatin ajnabiya qofku inuu dowlad kale uu dowladdiisa uu ku khiyaano ayaa la yidhaahdaa marka qeexitaankaas iyo waxaan oga baxayaa qaybinta waa su'aashaada sheekhna abu dalxa aad baa umahadsan tahay weli waxaan jeclaynaa khadka ku jirto waa kuu soo laabanaynaa sheekh ibrahim maqlaysaa anwaac alkhiyaana sheekheena wuu taabtay
ilaa todobo ayay u kala baxdaa caawada waxaan rabnaa inaan macnaha adigana aad noo ifiso khayaanat alwatanka الحمد لله وكفى صلاة وسلام على عباد الذين اصطفى أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم خيانة الوطن رسولك صلى الله عليه وسلم قرآن كهرت سيجود بوجو رمي ونبي جو حبل جودي ولا تكون للخائنين خصيما قف خائن أخ أو بلشدي مسلم كهيدي دلكو دي دلكو دي عردكو دي شرفت دي سوشيخ وشرحي خيامين أي خصيم هم نقول هو دو دي بلدي مركز الله حليلي يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله ورسوله إلى يرسلك سخيا منا ولا تخ ما تخونوا أماناتكم ولا تخونوا أماناتكم وح أمانة دلكين يدينتين يعردكين يشرفتين يمالكين خياميننا حديثك صلى الله عليه وسلم aan laba hadiis oo qura ayaan maartay maadaama aynu googoosanayno mowduucuna maartay oo guda balaaran yahay ayaan doonayaa dadka inaan la wadaago number 1 rasuulku sallallahu alayhi wasallam khiyaanada wadanka ama adaw shisheeye hal uu soo hoggaamiyo oo doonaya inuu khayraadkiisa iyo dadkiisa baabiyo ama khayraadkiisa qaato ama han noqdo institutionada iyo hay'adka wadankii in la khiyaameeyo oo qaybtiisi tacliinta hay'ad zero laga dhigo kuwiisi difaaca zero laga dhigo kuwii ubadkii reerihii dhaqaalihii ilaa dalku wuxuu leeyahay muqawamad iyo wuxuu ku dhisan yahay naxam labadaba rasuulka sallallahu alayhi wasallam wuxuu leeyahay xadiis sayati ala nasi saman akhru zamanka waxaydiin ma doonaa da muslimiinta tiin waqti sanawaatun khadaa'at waqtiyo aadiya aad dadka u khiyaamayn doona naxam oo maxaa dhici doona yusaddiqu fiha al-kadhib waxaa dhici doona muslimiinta dhexdooda iyo dhulkooda qofka beenaala aba la rumaysan doona way yukadibu fiha as-sadiq qofkii runta sheegayna waa la baxloon doona waa beenaale naxam way yutamnu fiha al-kha'in ninka khaayinka dalka iyo dadka iyo diinta iyo resource-ka iyo dhaqaalaha iyo deegaanka dhacayna waxaa la oran doona waa aamin way yukhawnu fiha al-amin qofka amniga ah ee dalka iyo dadka iyo diinta waxu tarayna waxa la oran doona waa khayn wayandiqu fiha ruwaybida waxa talada la wareegi doona nimba ninka uu kaliito ruwaybida saxaabada way la yabeen hadalka uu rasuulku isticmaalay qiil waa mal ruwaybida bal ya rasuulullah ruwaybida waa maxay qaal rasuulku wuxuu arrajulu taafi wa qaflita oo aan amaanada dalka ya amaanada diinta ya amaanada dadnimada ya amaanada tacliinta ila dadku inay noolaadaan baa la rabaa in la badbaadiyo waa qof aan qaadi karin oo fi amri caama haddana umuurtii caamka isagu gacanta ku qabtay cilmigeedii awooddeedii lahayn mala le laakiin isagii baa gacanta ku haya sax marka yacnihi amaanadii waa khiyaamada ugu weyn ee laga galo ummad meel joogta in qofkii isaga loo baahnaa in la xanaaneeya wiidhaa dadkii baan xanaaneynaya وانا من علامات ال وانا من علامات الساعة ساعة وانا مرت حديث كلابات اني كنت راجع هين رسولك صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم وحو نو شيغي مالين تا قيامه وحا لا كيني دونا علم با لا كيني دونا صح علم كاس وحا لا سوري دونا نين با دبدا لا سوري دونا مركاسا وا لو ييري دونا معني محشر ايا لوغي ييري دونا markaas la oranayaa calankaasi raayadaasi waa khiyaamadii iyo gabood falkii uu hebel hebel sameeyay markaas rasuulku wuxuu leeyahay sallallahu alayhi wasallam miyaa garanaysaan kuwa calamada ugu waaweyn loo suri doono waa kuwa dawladnimadiina iyo imaarada caamka ah bulshada diinteeda iyo dalkeeda iyo dhulkeeda iyo dhiiggeeda iyo muqawamaadkeedii ay ku noolan lahayd kuwa khiyaameeya ee baabiya maalinta qiyaamada ilaahay calan gaar ah ayaa halka dabada maartay inta looga suro baa waxaa arki doona khalqiga ilaahay qiyaamada isu keenay oo calaamay ku noqon calaamay ku noqon doonta salaanaya kaasi waa kuma waxa loonaya waa hebel marka salaanaya adduunka oo dhan baaxsanaya subhanallah hadiskaasina wuxuu ku sugan yahay oo saxiix yani in arinta imaarada caamka ah ay qiyaamadeedu ay aad iyo aad u khatar tahay jazakallahu khairan en dr akhira waa maadsan tahay saa la socoto waxa tahay nin ka mid ah aqoon-yahanada iyo Soomaaliyeed degan dalkan
wax badan ka warqabay bulshadiisa waxna u qabanayay waxaa jira markaan isla fiirinay reboodyadan kuwan oo kale oo ah Ethiopian Plots of Somalia iyo markaa fiiriso wadamada dariskana ah labadoodaba Kenya marka la fiiriyo wax waa macluumaad ay iska cad xaqiiqada aan ku noolnahay oo dad hurdaannahay waxaa qoray Islamic Research Institute International Islamic University Islamabad ayaa qoray wuxuuna qofkii akhrista cinwaankani ogeliya waxuu helayaa hagardaamooyinka Ethiopia ay nala daba joogtay zamanka dheer oo marnaba ay caddaynaya inayna noqonin dowlad jaara wax nala qabsata laakiin ay tahay dowlad markaasi ku dadaalaysa Soomaaliya inay noqoto gobol yaroo ayada hoos yimaada oo dhulalkii ay hore u haysatay oo kale la mid a marka markaa fiiriso wadciga aan ku jirno meesha aan degannahay dadka dariska nala ah mowduuca cawada laga hadlayo iyo wixii Soomaaliya ka dhacay maxaad leedahay tusaalen waxaan ku siinayaa annagoo dowlad ah oo xukuumaddii siyaad barre jirto oo mataqaanaa wa ciidan leh baa waxaa wada fadhiistay waxaa la isku keenay shir Mangisto iyo siyaad barra waxaa la isku keenay 1986-dii la isugu keenay shir Jabuuti ah marka Mangisto wuxuu shirka dhexdiisa ku dalbaday in la siiyo magaalada xeebeedka Zeylac marka annagoo maanta burburnay maxaa u malaynaysaa in la weydiistay madaxda Soomaaliyeed ee madax ku sheegii macnaha ilaahay sababay in ay waddankeena talidiisa qabtaan khatarta ilaa xadkeen ku jirna khayaanada noocee ayaa socota ama dhacday soo dhawo bismi illaahi raxmaan raxiim walaalaha waan u mahadcelinayaa culummada gaar ahaan saaxiibkay sheekh Ibraahim oo runtii maantay nagala qayb qaatay programka iyo walaalkeen sheekh Abudalxa oo runtii isaguna qadka uga soo jira maaragtay Denmark iyo walaalaha dhammaan barnaamijka ka qayb qaadanaya oo runtii daawanaya intaba waa su-aal runtii aad u baaxad weyn su-aasha ay weydiisay laakiin waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan wax yar ku laabto horta khaa'inul wadan intaanan fahmin waxaan jeclaan lahaa inaan fahmno wadan hadda dad badan oo Soomaalida markaad wareysato ama la hadasho waxaa muuqanaysa inuusan qof dadku inta badan aysan fahamsanayn horta wadan wuxuu yahay xuquuqda dalku ku leeyahay wadanku ku leeyahay xuquuqda dal wadanku uu qofku ku leeyahay iyo waxa qofka laga rabo runtii marka waxaan kusoo koobi lahaa taas dalku wadan waa dal leh xuduud cer bad iyo dhul intaba ah sida dalka Soomaaliya oo annagu ka nimid dadna leh dadkaas iyo dalkaas marka la isku darana shuruucda ay ku dhaqmaan beyskooda uu yahay diinta Islaamka dal walba adduunka tirsan waxa uu u noqonayaa diinta uu leeyahay dalkan Ingiriiska waxaa ku qoran constitution-kiisa dalka diinta lagu dhaqayahay waa diinta Kristanka Soomaaliyana dadka state religion keenu waa Christian waa Muslim Soomaali kuwana halkani waa 96.4% taas horta waxaan ku deynaa xuquuqda dalku ku leeyahayna waxay tahay qofka inuu dalka difaaco inuu u dhinto dalkiisa inuu dalkiisa ka ilaaliyo cadowga inuu daacad u noqdo wax xuquuqda dalku kugu leeyahay sidoo kaleeto xuquuq ayaa dalka aadna ku leedahay marka intaas halkaas maan ku dhaafo su-aashaad runtii aad u baaxad weyn tahay Soomaaliya since ilaa iyo bilowgii qarnigii 17-aad dib maka u sikano dhibaatooyin gumaysigu ama kan madow ha ahaado dalalka dariskana laa ama midka reer galbeedkee sidaad og tahay waxaa ka jiray isku day uu mar walba gumaysigu isku dayay dalkan inuu qaato sababta loo qaadanayana waa obvious way caddahay macnaha qodobka koowaad dal yar oo kheyraadka ka buuxaahi uu ka badan yahay isaga iyo qaaradda uu ku fadhiyo lehna xeebta ugu dheer qaaradda uu ka mid yahay waa very rare in la helo dadkiisuna ay 20 milyan yihiin ay aad u yar yihiin marka Soomaaliya marka ilaa iyo wixii dowladdii Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistay ka horreeyey kheyraadkaas wuxuu ahaa untapped waxa la yidhaahdo lama furin waa la ilaalinayay wuxuu lahaa dalku dad ilaaliya iyo dowlado
aan ogolaan in dad ajnabi aysan dalka qaadan waana sababa ay u dhacday dagaaladii Soomaaliya ee gashay ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan Allah u naxariistay oo galay oo u darawash u dhimatay oo kumanaan Soomaali oo u garay ninkii leeyahay Axmed Guray intaaduba waxay hortaagnaayeen in Soomaaliya dalka la yiraahdo uu gumaysi huwan diin inuu qaato oo dadkanaga iyo dalkanaga idiintanada ku cadgudbo. Ugu dambeynna maxamed siyaad barre marka saylac laga dalbanayo waxay macnaheedu tahay dowladda Ethiopia iyo dowladaha kaleoo dariska nala ah waxay weligood raadinayaan kheyraadka Soomaaliya inay mar uun gacanta ku dhigaan xeebaheeda gaar ahaan. Hadda maxaa yaala? Waxaa yaala dowladdii markay burburtay dhexe. Nidaamkii Soomaaliya loo keenay wuxuu ahaa nidaam lagu burburinayo. Waa nidaamka haddeertan dalka ka jira muddadii 20 sano hadda lasoo dhaafana ka jiray. Laakiin dhaxalkiisu ahaa uu noqday maantay Soomaaliya waxay ahayd oo ku qoran caalamka ugu jirta inay tahay Switzerland inay ahaan jirtay Afrika. Switzerland waa meelaha Yurub ay ku raaxaystaan madaxda Yurubiyaanka iyo reer galbeedkuna inta badan nasasho tagaan. Soomaaliya sidaaba ahayd wixii ka horreeyay 1991-kii. Laakiin maanta waxaa bedelay oo hadda Daming Report ka soo baxaya uu yahay badda Soomaaliya kuma jiro ayaa la leeyahay wax hal xabo oo kalluume. Waa lala baxay. Waxaana la baxay cid kale lama bixinin. Waxaa la baxay wadamada hadda sheeganaya inay Soomaaliya ka ilaalinayaan burcad badeed. Sidaan ognahay sanad walba dal Yurubiyaan ayaa xeebahan waardiyeyna Soomaaliya oo international maritimeka noo xil saartay yiraahda. Waxayna la baxaan kheyraadkaas runtii badanada dhex yaalay. Gaar ahaan dhulkiina dee waa la barakiciyo waad u jeedaa. Marka Soomaaliya runtii dagaal baa nala ku hayaa. Laakiin hal midi waa run wax aad looga naxo riboodyadan soo baxay oo kala duwanay. Waa factis jira weeyaan. Waxaa marka aad maaragtay wax looga xumaado ah in dadka bulshada Soomaaliyeed aysan ku baraarugsanayn waxyaabahan dhacaya. Aysan ku baraarugsanayn dalkoodii inuu gacanta kasii baxay. Oo uu gacanta u gelayo maanta cadow. Soo jireen muddo badanna ku taamayay inuu Soomaaliya mar uu gacanta ku geliyo. Waxaa dhibaato weyn aan la cabsanayn banaanka soo dhigaya. Waxaa cabsi ah in ay Soomaaliya ka jiraan dad si public ugu adeega dowlado kaleeto. Soomaaliya berigii horeeto oo dowladihii Soomaaliya isaga dambeeyey waa wax caadi ah internationally in la kala qashimaysto oo dowladdaada la dhex galo oo nidaamkaaga la farageliyo oo jawaasiis lagaa dhex qorto. Jawaasiistu marka magacyo badan ay leedahay khaa'inul wadan, jawaasiis, kaba qoodi, daba dhilif, waxaasoo dhani waad khaa'inul wadan. Khaa'inul wadankuna wuxuu ka shaqeynayaa policy burburinaysa dadka iyo dalka Soomaaliya. Maanta waxaa nasiib daraa in rag Soomaaliyeed lagu xanto amaba ay og yihiinba in loo haysto inay u shaqeeyaan gumaystayaasha midka cad iyo midka madow iyo kala sokeyaan aniga. Laakiin haddana in gaar ahaan lagu sii tilmaamo wadamada dariska inay jabas haddana ay ku faraxsan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa marka uu programka qaybihiisa dambe aan ku arki doonaa haddii la idmo waxa trade risk la yiraahdo ama khaa'in wadanka oo ah qof dowladdiisii uga shaqeynaya danaha dad kale oo ka fulinaya dalal kale wixii ku dhacay dadadkii hore. Naam. Aad baan u jeclaan lahaa oo isugu lahay inaad ifadhiisi gaasnaa. Insha Allah waa soo saarnaa. Waan gaari doonaa. Doctore, aad iyo aad oo maasantahay. Waxaan jeclaan inaan u laabano ustaaskeena Abu Dalxa intaan u gelin. Reportkan haddaa fiiriso, qof waxaa jira khayaanada iyo xatooyada la gambada. Dadkani waaba waska banaanka miiska saaranta. Waxaa lagu leeyahay wasiirka transportka Ethiopia oo warsiiyey BBC-da wuxuu yiri asagoo kasoo laabta booqasho dibadda wuxuu yiri government readiness to use neighboring ports including Berbera, Bosaso, Mogadishu, Burame and macnaha 40% of their needs. Annaga waxaana landlocked nation, qasabna waaye inaan access u helnaa dhulkan macnaha dekedahan. Wuxuu ku leeyahay extradition treaty has also been signed prior to this announcement. Heshiisyo maxaabiista iyo dadka mujrimiinta la isku dhaafsanaya la saxiixay macnaha oo ay Ethiopia wixii mucaarad ku ah ay raadsan karto kala soo bixi karto. This treaty included the use of Berbera ports without payment of taxes or port duties. Waxyaabaha ay dadkani raadinayaan waa qaadasho. Xataa
عنشورها دكدو اي قادو اي كقادو قودسك علابتك كسو دقيسة ديار اما اينان هين الى حوغا نقد درجيه لكن داد همي قاله الصومالي بوار كمالي ليهين ايان نقود نحجري او نقا اديقانيي مانا اينا قار لهين هيركا الا اي هلن خائن الوطن داد خائمين او اديقايا قميستها او سودوهي او مناسب دنيوي اسيني كوغاران او فدوديي ايا ودن كاني مددير نقطة كولجري او قار لأوجيه مركا وحان دونينا علمدنا وان نوقيحين انواع الخيانة وحان كل ابنينا لبكا وين دادكا جيسانيان شيخ ابو دلحا جانبك الدينيغا شروع دا ربانيغا مركا لأيغو محيطة هاي عقوبة دا قفكا خائنكا اي ودن كيسا اي بيي سي او مصلحة اوغانو الحمد لله فعلا خيانادو نتيجة ذو ونتيجة آذية آد وحن الدنيا آخرة انتبا أحد الصحابة أيا وحولي هاي نبي صلى الله عليه وآله وسلم أيا وحن كم مغلبه إلى المكر والخديعة في النار يعني قفك خيانة إيو دبنك دينك إيا ضدك إيا ضلك قلنك إيا إنت ما يسكو صدره إنه النار قليه أيا النبي كما غلبه لوان حديث وشيخ الباني الصحيحي نعم خيانة ويه الرئيسي نبي محمد با لا يسكو دي ودكت نبي محمد إن سن لوقري وخيانة ويه نبي محمد إن لا يختياله أو لجله وبربرك الدولة عمر بن الخطاب وهدوكتين وحاد لان اللي قلت ابو اللؤلؤ المجوسي نعم. حتى الان شيء عدوي عابو ذان عثمان بن عفان خيانة ايا لقود لي بئر معونة تضبات سحابي ايا خيانة لقود لي خيانة مروى البوي تري جرتي هدي النبات قليا اللي تشوغي هدي عران اللي تشوغبا لكن وحادو قاتان حتى منك كعبادة كدو لي ابرها الاشرم لديه تري وحا خيانة دا اسمين اللي يرد ابو الرغال ننكا ايا خيانة دا ام ليجي عبد الله بن الصبا حقير كدن بيجي خيانة دا اسمين شريعة دا الاسلام كم مال بردكتاي ابن علقمة ننكا لديه تري وزير كو الخليفة العباسي المعتصم بالله محمد الظاهر كل انت اصردن اذا اسكو صدو دومو الخائن يعيش مهانا ذليلا منبوذا من اقرب الناس اليه وحاويا ونقنيا حتى واحد اكتهين انو نبي قاركون قبور توضا مركو اقمر وكعرني شري صلى الله عليه وآله وسلم اذا قفك خيانة دين تيسا طبعا خيانة دل كيسا وحاويا ادو يدنا وحكونا لانا يا اهانو ايو هوسين آخرنا عقاب يا عذاب أيا قدام بيا مركان قفكو هكو بشارة يستو ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين وحانا قولي سنة يمر والبابا عدا دا عدا هو إلهي كتاب كيسا ثم كدبنا دلكا إنو وارديو أدي أنكو ختمو أهد إفصح لنا محانكو ختمي لها إذن كو رالي ومدان سوماليات محلو محوحلو مشكلة دا كوكينا إياه محلو كوكينا أيها الأحبة حاسدين ماذا هبل هبل بو حاستي وان مقري جرتين صوماها صح وقتاً كان صومالي أول لحاستي وان دوني هل جملو أم هل عبارو أيه إنا عنده هو اللي إله دو ورقوفك جن كدعو قوفك مركو جن كدعو سو قرآن لمصار قوفك مركا لحاستو سو قرآن لما سارو او قفكي حاستي لو مر هذيو ودن كان وحيوب بهاي ان لقرآن سارو ودن كان وقال لحاستي وقال لقو حاستي دادكي او هل دين لي او اهل السنة او هل عقيدة هايستا دادكي او اسكن لغابة او كل اس افقارنا ايا دادكي او اسكن مدابة او اسكن نوعة حتى اسكن مذهبة بدل أركتين لسيي وبيدل أركتين لسيي
barwaaqada iyo barwaaqa soomaalida la wareeyay saa daraadeed ayaa la yiri suurtagal ma aha inay dadkan noolaadaan inta hoosa laga xariiqo. Waa la xastayo suurtagal ma aha inay dadkan barwaaqo ku noolaadaan, suurtagal ma aha inay hal diin haystaan oo hal caqiida haystaan, suurtagal ma aha inay hal madhab haystaan, suurtagal ma aha intanoo dhul ah ayagoo 5 milyan 7-10 milyan u dhexeeya inay ku noolaadaan. Ma doonayo inaan culimada iyo akhyaarta iyo atibada aan waqti intaa badan ka qaato, laakiin waxaan leeyahay dhulkani haddii la doonayo in dib loo soo celiyo waa in dadkooda daacadda ah ay indhaha intay kala furaan la qur-aan saaro oo dalkii laga saaro jinniga galay in dalka laga saaraan qaba. Wallahu aclam. Intaada waa ku macsalaamaynaynaa, intaada khadka ka bixin Abu Dalha, maxaa ku waajiba qofka khaa'inul wadanka ee beledkiisa khayaamaya, qofka ahalka la ah, haweenayda u dhaxaysa ninka khaa'inka ah, walaalka, saaxiibka, walaasha, eedada, habaryarta, qofka la ganacsanaya isagoo og qofkaasi inuu tallaabadu qaada ay tahay tallaabo maaragtay ilaahay ka dheer oo waddankii dhib uu ku hayo oo jaasuus yahay amba sifaatkan kala duwan ku khayaamayo, maxaa tala ahaan soo jeedinaysaa su-aashii ugu dambaysay? Mar walbaba qaacidada qur-aaniga ah iyo qaacidada sunniga sunnada nabiga ah calayhi salaatu wasalaam ee ay daawadu ku jirto ayagaa nahagaya alle wuxuu yidhi suuratu lmaa'ida walaa tacaawanuu cala alifmi waalcudwaan, war haisku gacansiinina dunuubta iyo macaasida iyo khayaanada iyo dilka iyo xadgudubka. Waa aayad qur-aan oo waadix ah oo ilaahay qur-aankiisa uu noogu sheegay oo nagu tilmaamayay inay xaaraan qatcan a ay tahay sharcan wa caqlanna ay xaaraan ku tahay in lagu tacaawuno qof baatil ku jira diintiisa iyo dalkiisana khayaanaya. Xadiidkan ku khatimayaa marka xataa jaahiliyadii unsur akhaaka daaliman aw madluuman xadiidkaasaa jiri jiray, u hiili walaalkaa haddii uu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba. jaahiliyadu si khaldan bay isticmaali jireen, waa sidaa weli aan annagu isticmaalno, laakiin sharcigu wuxuu keenay inay saxaabadu weydiiyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay dhaheen haddii laga gardaran yahay garanaye, hadduu gardaran yahay haddii laga gardarayo waan u hiilinaynaaye, hadduu gardaran yahay sideena u gargaarinaa? markaasuu nabigu yihi waad gacmaha qabanaysaa. meeshaan u socdaba halka qofka daalimka ah marka gacmaha la qabanaya, qofka daalimka ah lugaha la qabanaya, qofka daalimka ah waa loo ducayn alla inuu soo hanuuniyo, hadduu hanuuni waayana waa la habaari. qofka daalimka ah in la qariya ma aha, qofka khaa'inka ah waa in la sheegaa, qofka khaa'inka ah waa inaan la qarinin. saxaabi buu nabigu u diray calayhi salaatu wasalaam inuu zake soo aruuriyo u fiirsada, markaasuu markuu soo laatay buu yidhi xoolihii zakada ahaana waa kuwan, intanna anigii martida ahaa ayaa dadkan u tegay hadiye gooni ahaan ii siiyeen. markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo guriga hooyada maxaad iskaga fadhiisan weyday bal in hadiyadan lagu siiyo. nabigu wuxuu rabay inuu dhaho annagaa shaqaalo noo tahay, annagaa ku dirsannay, adiga kowdhe iyo macal hadiyadaadaba waa inaad dowladda islaamka aad ku soo sinto. shareecadu halkaasay qiimaynaysaa oo ay qadarinaysaa. sidaa daraaddeed waa in gacmaha la qabto, waa inaan la qarinin, waa in joornaalada lagu qoro, waa in idaacadaha laga sii daayo, waa in farta lagu fiiqo, waa in la yidhahdo hebel waa khaa'in, waddankuu khayaanayaa, waddankuu gacan gelinayaa, wuu iibinayaa. waa inuu qofkaa lagu yidhaahdo fadduu iibinayaa, barriguu iibinayaa, hawaduu iibinayaa, dalkiibuu diintooda iibinayaa. qofka waa in farta lagu fiiqo, laakiin in la yidhaahdo waa reer hebel oo la qariyo waa musiibada ummadda soomaaliyeed haysatoo idhi dalka u baahan in la qur-aan saaro intaan dadka la qur-aan saarin. jazakumullahu khayran sheekh Abu Dalha, waxaan kaaga mahadcelinaynaa mushaarakada ka qayb qaadashada barnaamijka adoo safara, waxaana ku rajaynaynaa safar salaama iyo cawda aamina. waa mahadsan tahay sheekheena. Masha Allah, Sheekh Ibrahim,
waxa jira sheekha waa noo taabtay waxaan rabnaa in adigana culimadeenni culimaa diinkii aad u dadaalaya khayrka aan ka sugaynaad ka mid tahay qof waddankeena waa naqaana ashkhaasta qofka gacansaar kala leh dowladaha cadowga nagu ah qofka dalkiisa iibinaya mansab suu ku helo maxaa macnaha isleedahay mujtamacani waa ka maqan yihiin diiniyan kula talinaysaa laga doonaya haddayna sameyna maxaa iman kara waxa aan kula talinaya alxamdulilah wakafa sala allahu cala sayidina nabiyina maxamed ala sl slam dadka soomaaliyeed waxaa la doonayaa horta in wacyigooda sare loo qaado waxa ay haystaan inay garan waayaan oo maanta aan ka baqayno in dalkeenni uu gacanteenna ka baxo oo xeebihii gacanta ka baxaan oo deegaankiisi baaba-o loosoo anqal taago oo ay noqoto iska daa xataa dal shisheeye iyo jaare ay noqoto meel qashin qub nukliyeerka lagu daadiyo oo milyan cudur ka dhashaan khayraadkiisa la xado oo yani kambaniyo mafia ahi maxaan ku dhahdaa ay baddeenna qashin qub ka dhigtaan oo caruurteenni iyo ubadkeenni ay kojiyey iyo xanuuno aan la garanahayn iyo radioactive uu ku dhaco oo meesha uu noqoto maaratay meel kudaafada oo laga soo yaaco oo brain drain ku dhacdo caruurteenni ay tahriibaan oo badaha ay ku dhintaan oo maanta dal yacni loo hamoodaaba aanay meeshii jirin ilaahay cid kale oo u keeno mooyaane waxaa keenaysaa wacyiga dadka oo liitaan marka maalinta wacyiga dadku ay sare u kacaan ee culimmadu dowrkeeda ay qaadato aqoon-yahanku dowrkiisa qaato siyaasigu dowrkiisa qaato dadka dalkali ay fahmaan ay fahmaan in dalka iyagu ay iska leeyihiin maalintaas waxaweyaan dadku maratay dhibkii waa la yaran karaa aayadda ugu dambaysa ilahay qur-aanka wuxuu uhi walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum naar qof daalim ah oo dalkaagii deegaankiisii burburinaya oo baddiisii burburinaya oo cadow shisheeye doonaya baddii inay qaataan oo maanta laga baqayo in yacni maaratay la laalusho oo isagoo wax yaroo adduunye oo kolleyba ilaahay siin la cunaya inuu dalkii dhammaa gacanta kaga baxo oo heshiisiyo dalkii lagu qaato uu iska galo isagoo markaa ilaahay awooddii siiyey si uu u helo luqmata ceesh waa nasiib darqofka u ishaana naarta ayuu maxaan ku dhahdaa maaratay ka qaxwan maxaa naga maqan culummo adigoo kale ah iyo sheekh abudalxa ayaa beledka joogta magaalooyinkii degan yihiin shaksigii waa ujeedaan awood bay leeyihiin karaami iyo sharafay ku dhex leeyihin bulshadii maxaa naga maqan doorka culimadeena ka maqan muxuu yahay si looga hortago dadka qabiilkiia ka xoog badan taasa qulama diinta waa la gagabiyey maxkamadaa soo maray hawlaha soo maray yani dadka ninba maalin baa la gowracay hadda maanta waxaa laga yaabaa aniga abudalxa oo yurub joogna waxaan leenahay ninka muqdisho jooga ama hargeysa jooga ma odhan karo bal waxaa laga yaabaa inuu baqdaba waya halkan macnaha maaratay xoriyad waxaa jira maaratay qofku cabiri karo laakiin halkaa dadkiiba maaratay yanihii maaratay dalka waa la haystaa marka hawlaha jira maaratay yani maaratay way kasii daba dheeri ancam waa mahadsantahay doctor akhiro bal maxaa ku daraysaa arrinka waa ujeedaa in waxa uu aaminsan yahay walaalkeen in dadkii culimmada ahay doorkoodii ay macnaha inta badan ay sameyn lahaayeen khoof uu jiro ma kula tahay culimmadeenna intaa la eega baaxadaada gobollada hadday isu tagaan oo majlis samaystaan oo ay macnaha u istaagaan in ilaahayna garab geli lahaa kana gacan sare lahaa khawanada bismillaahi waad mahadsan tahay sahal runtii hadda ka hor culimmadu way sameeyeen culimmada keliya maahee dadka soomaaliyeed oo dhan baa isu tegey marka waxaa la rabaa in aan mid fahmno leanno haddaad hadda fiiriso xiliyadii uu sheekhu hadda sheegay maxkamadihii oo kaleeto maxkamadaha waxbaa dhaliyey wixii dhaliyey waxay ahaayeen soomaaliya hay-adda siyaayada la yihaahdo maraykanka ayaa ka howlgelaysay si effectiva waxay kareed gareeyeen marka waxa la yihaahdo warlords oo ah hogaamiye kooxeedyadii oo hadda laakiin shaatiga loo bedelo hadda waxaa la yihahdaa maamul goboleedyo laakiin berigaa waxaa la dhihi jiray hogaamiye kooxeedyo hogaamiye kooxeedyadu waxay basecood ahaa addis ababa ethiopia waxaa xukumi jiray siyaasiyan safiirka maraykanka ee nairobi saldhigiisu yahay ayay hoosta jireen laakiin administrationka hubka iyo dhaqaalaha waxaa loosoo marsiin jiray ethiopia saas ayaa soomaaliya muddo badan lagu baabi'inay meel ay maxkamadaha marka sababihii dhaliyay ka mid ahay dadka soomaaliyeed markay garteen dhibaatadii meesha taagnad oo isku tageenna isbeddel bay ay yimid dadkii runtii aadka
برنامج كاس او قيب قاتي برشيد قيب يدك الدونة هاي نعم وحال رباضتك الصوماليد إنا نمتفهم نوعه ورقفك راس عصير جوغة إيا متك جوغة تقحبور إيا كان جوغة ماشي اللي رهضة قارزة من درف الله برا الصومالية قارزة كجيس كجيس نلوشو ذا متبا متك كلا أي كحران نعم ونو لان كرا متكني كان كل هدو صنو لان جزاك الله خير حديث سداس أن فهمنو حناص وبحية مذهب قود أو أن كم إذا يصنع وآه دل كان نقا إسكالي علمو أقويهن بلشوغا قيبه ذا كل دون تأسو تقنو إنان لا إيمانو وح aan inagu dalkeenii iyo dadkeenii ku difaaceyno waxay ila tahay marka dhibaatooyada haddii jirtaa waxay tahay dadkii qayb qayb ayaa loo shabadeynaya dadka culimada markii la yiraahdo alqaayida tahay haa naxam waa absanaya waa absanaya haa een waxaan siinaynaa qadka telefoonka ku salaabanaya een telefoonka qof baa ku jira sadow walaal assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waa xamdi sheekh abdalle haa een dadweynaha waxaan ka imaamay xamdi waa waxay ahayd in waxay ka mid tahay dadka qaban qaabinaya barnaamijkan oo halkan ka daadihiisa ay caawada laga sugayo laakiin nasiib darro waxa xanuunsatay u duceeya ilaahay in uu macnaha caafimaad degdeg ah siiyo aan xamdi walaal sadhawow waan dhowahay horta martida sharafta leh walaalkay sheekha sheekh abu dalha adiga tiifiga iyo walaalkay ruuxa cadaawo kulli waan salaamayaa waxa weeye ilaahay dhulkan uu nasiiyey nimcadan uu nasiiyey nimcadu mar kastaba nuqsaan bay leedahay khiyaanaduna dadkeenu waxay umalayaan xoolo la kala dhacay waxay umalayaan hanti la kala qaatay ama qof la kala khiyaanay khiyaanada ugu xun oo ugu weyn waxa weeye khiyaanada wadanka wadanka qiimihiisana waxaan ku garan karnaa diinta islaamka haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam suu u sheegay wuxuu yidhi salaamka islaamku kurusku islaamku waa jihaad jihaadka la amrada waxaa lagu amray dhulka in lagu xoreysto dhulkii loogu talagalay inay naf u baxdo in la khiyaano khiyaano ka weyn anigu aan horti dhinac caqli ama aan isleeyahay way jirtaa ma jirto marka soomaalin waxaa looga baahan yahay dalkooda maantay in ay sida u badbaadsan lahaayeen khiyaanada qaran oo maanta socota soomaaliya ku socoto waa wada garanaynaa soomaaliya sidaana ku socoto haddii aan laga joojin oo culummada aqoonyahanka waxgaradka dadka damiirkoodu nool yahay hadday ismidaysan hadii barnaamijyo badan oo noocaana maanta alxamdulilah iclaamkii baa maxaa jira internetyadii facebookii twitteradii whatsappkii fiberadii in la wada galo oo qof kasta oo soomaaliya damiirkiisu nool yahay arrimahaas maxaa laga qayb qaatay waa loo baahan yahay tan kale haddii aan saa ku sii socono wallaahi waxaa nagu dhaceysaa arrintii andalus ku dhacday muslimiintu intaa 800 oo sano bay haysteen markii la dalcay in dhulkii lala wareegana ayagii baa lakala qayqaybiyey waa tan ku socota taasna maantay anagu isdhihimayna maantay wax dhulka loo googeynaya bicos diin ahaan ama damac keliya laakiin soomaali waxay ugu hoos baxaysaa intuu leeyahay qabiilkaaga u hiili qabiilkaa qabiilka kale war qabiilkaagu hadduu kayga dallaa ku dhex kaaga dallaa uu ku dhex marka qabiilka qabiilada dadka wanaagsanna waa dad xun waa leeyihin qabiilada wanaagsan qabiil kasta maxaa ninkiisa wanaagsan qabiilka xun ninka xun qabiilka waxa laga qabto sababtay tahay qabiilkaanu waan aragnay qabyaarad meeshayna geysay khiyaaro qaran meeshayna geysay waa tan badda lagu daadisay waa ta qurbahana dhigtay yacni waa cuquubadii degdega ahayd tii aakhirana way dhimantahay nabiga calayhi salaatu wasalaam tuu yidhi alqaatir waalmaqtuulu fi naar dadkeena dhinta maanta la garan maa waxay ku dhinteen xoriyad nooma keenin dhib ma ahana dhibti bay dhib kusii dareen dalda la-aan bayna dhigeen dumarkeenna waa maxaa cawradooda baa bannaanka timi yacni waxaan noqonay yacni sidii reer bani israa-iil shataas baa nagu dhacay ilaahay ha loo toobad keeno ha laysku wada noqdo arrimahaan oo kalean ha la xoojiyo ciidamada kii dal joogay kii diba joog maalin buu qof kasta laleeyahay dhimanayaay waxaa loo baahan yahay in la midoobo xaqa mar kastaba asagaa maxaa guuleysanaya marka xaqa ninka ku taagan weligiis ma iisho taas baan anigu kula dardaaran lahaa soomaali barnaamijkana kula qayb qaadan lahaa waa mahadsantaha xamdi aada iyo aada waan jecelnahay afkaartaada waxaa qurux badnaanad inaad nala joogto farsamayaqaanka waxaan ka dalbanaynaa in uu bal dadweynaha u saamaxo ummadaha kale aan muslimka ahayn sida ay ula tacaamulaan khaa'inul wadanka meelaha qaar waxaa jira wax la yidhaha mob justice dadku iyagaa inta soo qabsada
ruuxa ka qaada anagu dhihmayno afcaashaasoo kale hala sameeyo laakiin waxaan ku tusaynaa maqaamka uu ku leeyahay meesha kale waxaa kaloo jira prime ministerkii dalka faransiiska Laval la yidhaah isagu xarbigii labaad dagaalkii labaad ka dhacay yurub markaasi mas-uulka ahaa in markii dalkii xorobay uu ka cararay dalkii Spain tegey lasoo qabtay oo generaalkii de Gaulle uu codsaday in Spain gacanta usoo geliso maxkamad la saaray weligii isma lahayn saabaa kugu dhacaysa markaana lagu xukumay dil waxaa kaloo jira madaxweynihii Romania oo asagana mataqaanaa asagii haweeneydiisii la qabtay ilaa iyo 25 sano ka tilnaay beledka icdaam lagu sameeyey la khaarijiyey waxaa kaloo jira xilliyada dagaalka askartii isbahaysigii Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska ee ku socda Berlin inay dad badan oo khayaano kula kacay ciidankooda ay khaarijiyeen marka waxaan ka dalbanaynaa kilibyadaasi waqtiga oo nagu yar farsamayaqaanku inuu soo daayo hadda kilibka aa ujeedaan waxay tahay waa South Africa waa nin markaasi dadku si cad ay u og yihiin inuu khayaamo weyn kula kacay South Africa waxaa ka jiray in ruuxa markaasi waqtigii ANC da African National Congress-ka ninka khaa'inka macnaha jaasuusa beledka in la gubi jiray oo taayar hulcaya loo gelin jiray qoorta marka dadka iyagu martiqaanaa waxay u jeedaan farsamaqaanka waxaan kaloo ka codsanayaa inuu bal waa saa ujeediin qofkii oo nool waa caro inkastoo khalad tahay diiniyan banaaneyn internet macnaha xataa maaragta man made rule-ka ama sharciga bini aadamka sameynaya aynan waxa kale oo aan jecelnahay in aan bal eegtaan maxay ahayto kilibyada kale kilibkaasi waxa ay tahay waa madaxweynihii dalka Romania iyo haweeneydiisii oo kacdoon shacbiya uu ka tuuray xukunka awooddii iyo ciidankii iyo wixii karaamadii waxay ku dhammaatay qayladhaanta qolka dhexdiisa maalintaabaa qorneed cadaalad darradoodii dadkii ay xasuuqeen dhibkii ay geysteen iyaguna waxaa laga hayaa inaynan habeenna ku fakerin inay laxdadaa soo marayso marka kumaankunka dadka faraha badan ee dalka Soomaaliya abriyada dhibka u geystay waxaa laga yaabaa maanta haddana aynan waqtigeena aan lagu xukumin in awlaadeennu ay ku soo qabato oo lagu soo istaajiyo caalamkuwaas beddelaya waxaa habboon sidoo kale waxaad arkaysaa dalweynihii France ninkii prime ministerka ka noqday macnaha xilligii Jarmalku uu haystay waxaa lagu soo eedeeyey in uu maxay ahayto waddankiisa khayaanay ana qirtay in Jarmalku guuleystay shaqaale fara badanna uu siiyey Laval ayaa la yiraahdaa prime ministerkaasi marka waxay la tahay in asagana ay la toogtay toogasho lagu xukumay inta baxsaday lasoo qabtay dadkii waddanka u dhashay dhibtooday ee xukunkii waqtigii Jarmalkana ay beledkoodii la wareegeen sidaa uga jeedaan marka waxay la tahay Sheikh Ibrahim haddaa fiiriso annagu waxaana dad muslima dhiigga muslimkana ma banaana laakiin ruux kula degan magaaladii ood og tahay inuu masaa'id ka dambeeyo waxa dadkaa ka keenay inay ruux meel dhigaan oo ay dab ku shidaan ayagoo boqolaal ah waa caro iyo ciil marka maxaa is leedahay ma xukmo maaragtay khaayin alwatan aqoonta ama qawaaniinta adduunka taalla waxay kasoo jeedaa oo aasaas u ah adyaanta iyo customka iyo dadku maxaan ku dhahdaa maartay dhibaatooyinka soo maraya ayay qawaaniinta ka dejiyaan
qofku markuu khaayin noqdo ee ama diinta khiyaameeyo ama wadanka uu khiyaameeyo hadday shariicada islaamka tahay iyo hadii qawaaniinta kale ee constitutionada ka mareykanka ka dowlad kasta waxa principle ah ninka traitorka ama khaayin wadanka ah ee doonaya dal dhan iyo ummad dhan inuu halaago iyadoo nafta bini'aadamka ay macsuum tahay mararka qaarkood waxa la eegaa nolosha guud ee dalka iyo qofka noloshiisa marka haddii nolosha guud ee dalku aanay badbaadi karin ilaa isaga in maxaan ku dhahaa lagu sadqeeyo mooyaane waa lagu sadqeeyaa ha ma leenaa marka xukun diimeed ma jiraa oo qofkaasi haddaan ogaano ilaa dadkani waa ujeeday ha ilaahay baa qur-aanka wuxuu ku dhahay aayad suura maayada ku jira inama jazaa'u alladiina yuxaaribuuna allaha wa rasuulah waxa abaalkoodu yahay kuwa ilaahay iyo rasuulkiisa iyo ciddii ilaahay rasuulkiisu ay dalka u dhiibeene marka dowladda iyo ummadda wada jirtee dal iska leh maamulaya qofkii fasaad kula yimaada aw yascuuna fi lardi fasaada an yuqataru in la dilo maaragtay aw yusalabo in la salbiyo oo maxaan ku dhahaybig muxuu noqonaya lug iyo gacan maaratay isdaafa laga gooyo in maxaa la dhaha maaratay dhulkaba laga mastaafuriyo in la xidho waxay ku xidhantahay kolba maaratay khudurka exile-kan oo ay dadka hadda muslimiinta ay isticmaalaan diinteena laga qaatay anay waxa la eegaya qofkani mafsadada iyo masiibada uu dalka ku hayo in la fogeeyo wadanka naga tag liira bulshada yani bulshadii haddii yani bulshadii uu khatar ku yahay oo bulshada jiritaankeedii iyo nabadgelyadeedii iyo diinteedii iyo dhaqankeedii iyo hoggaankeedii iyo wadajirkeedii hadduu qofku uu khatar ku noqdo oo cadaalad la hor keeno oo aan yacnihii dulmi ama qabiil ama maaratay qoqob ama masiibo kale aan lagu dilin ilaahay baa amray ina allaha yamuru bilcadli walixsaani waitaa'i dil qurba wayanca lfaxshaai waalmunkari waalbaqi qofka hadduu baqiga ku dhaco maaratay yacidukum lacallakum tadakaruun waa in maaratay baqiga waa in la sur taaga haddaan baqiga la qaban waxaa dhacaya marka dalkii iyo dadkii oo dhan waa duloobaya waana baabaaya arrintaasina maha arrin muslimiinta qudhay leeyihiin wax bani aadamka oo dhan ay isku waafaqsan yihiin dottore annaga baarlamaankeena shuruucda aan samaysanay ma ku jirtaa isleedahay khaa'inul wadanka waxaana loo sheegay khiyaamada ilaahay garanay khiyaanadii wadanka laga gelay sirtii beeci shiradii khiyaanadii ku saabsaneed khiyaanadii cilmiga diinto khalad loo isticmaalo tan wadanka ee noogu weyn ee khatarta ah ee kabaa'irka waaweyn ka mid ah shuruuc macnaha baarlamaankii ma sameeyeen maxay kula tahay ilaa hadda hadda anigoo fursadda ku siinaya Robert Philip Hansen nin la yidhaha wuxuu ahaa jaasuus Maraykan ah waxa uu asagoo f b i da u shaqaynaya oo macluumaad sii jiray Soviet-kii markii Soviet-ka burburayna Russia aan sii jiray ninkaasi waxa hawsha uu ku jiray oo waddankiisii ka dhashay oo jaasuusayay 22 sano oo ka bilaabata 1979-kii ilaa 2001-kii waxaa la xiray oo xaqiiqadii soo baxday asagoo Israel laguma arki karaasna 2001-kii bishii Febraayo 18-kii Virginia lagu xiray waxaana uu sirta waddankiisa uu iibiyey lagu qadaray inuu ku qaato 1.4 million oo dollar oo cash iyo diamond lagu siiyey marka waa garan kartaa nin caalima oo waxbartay laakiin go-aan ku gaaray asraartii beledkiisa inuu iibiyo waxaa kaloo jiray isagana nin la yidhaah Shusui Kotoku oo Japanese socialista ahay dadka maanka cilmiga hantuudaaga aaminsan in horumar lagu gaaray ama way of life uu yahay wasilat alxaya waxaa lagu xukumay inuu waddankiisa khayaanay marka uu keenay introduction of anarchism and western political traditions dhaqamo siyaasadeed oo galbeed waddanka keenay waa la qabtay waa la xukumay waa la dilay maxay kula tahay annaga dadkani sidaasay u dhaqmeen annaga maxaa noo yaala maxse u dhaqmeena bismillaahi raxmaan raxiim mar kale oo waansan tahay aan kugu sii daro Quisling Vidkun Quisling oo ahaa isagana madaxweynihii dalka Norway xilligii dagaalkii labaad oo adduunka sidoo kaleeto waxaa la dilay 24-kii bishii 10-naad 1945-tii kadib markay caddaatay inuu naasigi la shaqeynay sheekhu markuu noo sheegay culimmadu inta way ka wada hadleen waxa ay generally diinta nooga qabto principle general principle-iska guudna bulshadu waxay qabtaa qofka ah traitor-ka jaajuska dabaqoodhiga
قيان ودنك إن لقى قبطه ذلك يدين تأيدتك كونستيتيوشن كنا نقول إنه وحبضا كيري ما حسوس ترنتي نعم نعم لكن لو ميكرس كوا تابتين طبعا لو ميكرس كنا قوات تابتين لكن وحا سويدين على الحين ماركات في رسو صوماليا هذا شحذة سياسة دوسيدين ما قلت لقنتها صح كومبليتلي وي قلدانت لانه ددكا سياسادا سوماليا ييرينيا وا اجنبي دنهودا فولينيا او دنها ددكا سوماليا مركه دبن سوما دغيان مركه دبن سوما دغيان وحان جلال لها ددكا سوماليات يي غارهان ددكا مسؤولين تكا سوماليا بارلمان كي دي دولدو اني ارينكا معناها قفكان تجوستا قائنكا ان الغار لو فيريا غارهان سؤالهان ان اسويديان نينكا مدحوينها سوماليا كا يا نينكا وزيركا كا اي نين اجنبي امانكي سو كايو سيده ايو نكون كرا قف دا عد او اينو بلشدو اديو اه سؤالك سؤالك قف اخذك كجرا سو دو ولال ان واك سو دوينينا السلام عليكم عليكم السلام ادكا ولا وحي سره وقاد اديغو كدركيا تي في غا ام با جهازك كوشدان اه ولا انا وان السلام يا دمان تيم با ان يو كي بان كسواليو يو سوماليات باناي ان انكستو ان ماركو ري لا سكون هادو وحان كلو قاتاي ان انو ياهي سيدي ان لو دفاعي لها قرق سوماليات نعم قرق سوماليات وحا لو دفاعي يا ولا ليال ديرغي دفاعي لها هورتا وايدنكا ان رجينا دي اي كلا وايين اني دينتي اسكو احترامان اني درسنما اسكو احترامان اني ولالتنما اسكو احترامان سوماليا waxay u baahan tahay in seefta galka kala baxo oo ay ka baqdo anigu sidaa uun banaamisanahay teeda kale waxaan oran lahaa in halkan waxaan maleeyay inuu TV giinana en waa qofkaasi khadka waa ka gaay waa maadsantahay en waxaan aan ولكن هناك aya wala la barnaamij kula socotaan filaya wala socode ha wala waxaan noo jooga culimadiin keenna abu dalha oo khadka kaga jiray denmark iyo sheekh ibraahin galaw oo nala faa iyo macnaha dr abdi hashi akhira horta wala salaamaya waan ba horta wala arintan waxan wax imika laga hadlay imika ma laga imika lagu hanbareeyay ha wala haush waxaan wax bari hore laga hadlaynayay dadkana sawaliyada isuntay waxa ku soo wixiyada baa ku soo baxay sax marka dadkan la leeyay dadkan kale leeyahay la badbaadiyo ha dadkan waa dad fog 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 weeye halka la tusaalaha shalay soo saaray adduunka oo kale dad nool baa sameeyo oo in dad qaba markay caruurtooda iyo dumarkooda uu aan kufsanayeen wax ka soo ridayeen ha walaal markaas ay dhawayso sabab sala koonahay sax in kan ka sii fogaati ha wala ways man ways is to be bending halis kama aha marka sida ay lagu aanu aanu asna waa lagu baadoon kari xweeyaan horta marka hore in la qiro in dadku wax ka tirsanayo ha marka marka tii la qiro ha ayaa marka baadoon kari kale galaya saadin la yahay and boqof bisha laga dhayo waa boqof soo marba soo kaxaysa uun ah jazaakallah fiix maanaysa walaalkiisa aala u soo dhaweynayna waqtiga nagu ariiriya waxaan jecelnahay gabagabada barnaamijkan soo gaarnay waxaan ka codsanaynaa inaan ku khatimina gabay wadani ah oo farsameeqaanku noo saaro inta koraysa waxaan haystaa 30 second 30 second waxaan jecelshiin inaad tiraahdaan mowduucan caawa ku soo gabagabaysaan half a minute qofkiiba بسم الله الرحمن الرحيم waxaan dhilaa horta qaranka iyo dalka in la difaaco laga difaaco cadawga laga ilaaliyo ninkan dadkan qaran dumiska ah dadku ay noolaadaan waxay ku xiran tahay
bisaylka bulsho walba ay bisishaan waxaan jeclaan lahaa bulshada Soomaalida inaan tusaale siiyo Turkiga waxa isku waxa ka dhacay dawladda Turkiga isku day afganbi oo la rabay dawladoodii in lagu afganbi iyo nidaamkooda waxa difaacay shacab ma aysan difaacin ciidamo iyo culumo iyo haween gaara shacabka soo baxay oo difaacay marka shacabka Turkiga waxay fahmeen dawladooda oo la burburiyaho inay tahay dhamaadkii dalkooda iyo dantooda laakiin shacabkeena waa dadaaleen hadda xaqay raaceen oo waa soo baxeen madaxweynaha hadda jira waxay muujiyeen in ayagu doonayaan oo marka tayo leeyahay tayadaas oo ku anfici kara dadkii iyo dadka marka oo soo jeedin lahaa shacabka Soomaaliyeed inay ka tanaasulaan kala qoqobnaanta ay ka dambeeyaan dad yoga shisheeye oo danaha ay ka leeyihiin Soomaaliya iyagu dacminaya laakiin ay u soo baxaan midnimo qof walba wuxuu cuni lahaa Allah qoray oo shakhsiya taas ayaana muhiim ah inaan wada garno Sheikh Ibrahim waxaan ku gabagabeynayaa dadka Soomaaliyeed say wuxuu noqdaan oo cadaw sheeyeen isaga difaacaan dalkoodana ay gacanta ugu dhigaan sax iyana u kala nabad galaan iyagii baa kala maqan horta la isu doono sidii ninkii hadalkii uu yidhi waa muhiim laana dalka lama qabsan karo oo salaan iyo kala taga laguma sameyn karo ilaa dadkiisa la kala dilo marka dadkii waxa muuqata in qoloba qolo maartay caana jilaal balaa aan bacantuhun marka hore musaalaha wadaniga hal la sameeyo haday gobollo tahay haday ururro tahay haday qabaail tahay laakiin musaalaha wadaniga xaqiiqi ah waa in la helo waa in dib u heshiisiina afar heen markaas baan cadawga gudee khaayinkana iska qaban karaa ka dibadan iska qaban karaa mowduucada oo iman doona waa barnaamijkii gabagabada soo gaarna farsamee qaanka caawada hagaya barnaamijka oo ah cadaawe oo mahad celinaynaa sida wanaagsan noogu sahlay barnaamijka inuu socdo waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka gabay wadani ah oo inoo tiriyo Muhammad Indhegele oo Soomaali weyn la yiraahdo gabaygaasi kusoo dhawaada intaan dib iska arki doono waxaan kaga tegaynaa amaana Allah iyo amaana Rasuul anigoo Sahli Yuusuf Cali iyo ay la fadhiyaan Dr. Cabdi Haashi Aakhiro iyo Ibraahim Galow qadka telefoonkana Denmark oo kaga jiray macnaha Skype-ka kaga jiray Abu Dalha Sheikh Abu Dalha waxaad leenahay fi amaanillah gel baa wax tara gaari baa meer leh badba guux le guriba dugsi le faraxna guul baa leh galabtay xuntay xaajaduna gacan walaal baalu dareen gelin cid gaarihi taqaan galaw iyo fiin baa leh gef baaciil le godo baa cuqda le guluf colaad baa leh garda duubin loo soo xiriyo go'ayna duug baa leh geed baa mira le goosa macaan godo lirmaan baa leh gafurtuunar meel jireen waqii ruux galtiya baa leh murtiyaan la gaarayn gunjeed gabaya maanzaalo taga saylac guuradeedo Thank you.
Somali. Somali. Inkasto sabolahay haddana waan sarika saacadana mahursado.